madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa gaaray magaalada kampala ee dalka uganda madaxweynaha ayaa ku biiray madaxda dalalka uganda koonfur afrika tanzania kenya wakiilo ka socda hay'adaha iyo bangiyada caalamiga ah ganacsato iyo ergooyin kor u dhaafiya ilaa kun oo ka qayb gelaya shir madaxeed lagaga hadlayo sidii loo heli lahaa afrika nabdoon isdhexgalkeedu sarreeyo isla markaana dhaqaalaheedu kobcayo kaas oo maanta ka furmaya magaalada kampala madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya iyo wafdi hoggaaminaya ayaa galabta maqribkii kasoo degay diyaaradaha entebbe ee dalka uganda madaxweynuhu wuxuu halkan u yimid inuu ka qayb galo shir ay isugu imaanayaan madax qaar ka mid a madaxda afrikaanka oo ka mid yahay madaxweynaha dalka south africa madaxweynaha tanzania madaxweynaha rwanda madaxweyne ku-xigeenka kenya ra-iisul wasaaraha ethoobiya ayaa laga marti qaaday shirkan shirku wuxuu ku saabsan yahay sidii loo horumarin lahaa isu soo dhowaanshaha iyo iskaashiga dalalka afrikaanka ah sidii loo gaari lahaa afrika mid ah oo nabad ah oo iska kaashanaysa horumarka dhaqaalaha madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo sidoo kale waxa uu kulano gaar ah la yeelan doonaa qaar ka mida madaxda ka qayb gelaya shirka waxaanu kala hadli doonaa xoojinta xidhiirka iyo iskaashiga u dhexeeya soomaaliya iyo dalalkaas iyo sidii soomaaliya looga gacan siin lahaa geeddi socodka dowlad dhiska iyo dadaalada loogu jiro cidhibtirka argagixisada safarkan waxaa madaxweynaha ku wehelinaya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga danjire axmed ciise axmed iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada mudane cabduqaadir sheekh cali baqdaadi dhiibaan cusman cali telefishinka real hargeysa